ma rabta adigoo gurigaaga ama goob walba jooga inaad online ku dukaamaysato. Nuriye .com waxaad ka helaysaa telefoono cusub, laptop, iyo labiska ragga iyo dumarka oo aad u qurux badan, agabka guriga iyo kuwa la isku qurxiyo dalka iyo dibaddaba. Waxaad u baahan tahay si fudud online kaga gado nuriye .com, kana soo doona xafiiskeena. Uma baahnid inaad mar dambe suuq dhex wareegtid, gorgortan iyo sixir qaali ahna iska ilow. Fiidiyo ahaan kaga bogo shayga inta aadan gadan. La soco meesha ay soo marayso, iyo weliba xamuul ama keenid bilaash ah dhinaca Shiinaha. Ka dukaamayso nuriye .com. Soo dejisa abka nuriye ee Google Play Store ama si toosa u gal oo ka dukaamayso nuriye .com.